kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilhaantiin meel kasta oo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan halkan waa janaal kene libaaxyada geeska waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena kaga bogan doontaan haddii ay weynu widmana waxaa ka mid ah howlgalka midooda afrika ee artemis oo fuliyey amar ka soo baxay xafiiska madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo dariyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed oo ka horyimid shaqo joojin uu ku sameeyey wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya roblo uu ku soo wajahan magaalada muqdisho iyo abaabul ciidan uu iska soo horjeedo caasimadda ka soconaya intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo gudbin doono inta aynu ku guda jirno baahinta warka libaaxyada geeska haddii aad nagu cusubtiin subscribe inoo saar oo ka mid noqdo saaxiibada ku xiran wararka warbixinada muuqaalada haddii jeer sida joogtadeenu halkan inagu soo baahinno noqo daawadaha ugu horeeya ee laxogaha wararkeenna daawada qodob walbo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad ka soo dhiibaan kartaa qaybta hoose ee commentigana kaga soo aragtidiiba waa tahay inu ku bilowno markan qadar adeega bulshada ma u baahi qabtay barashada qur-aanka iyo culuumta islaamka ma u baahi qabtay inaad barto qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduuniya aakhiraba oo ma u weyday wakhti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa waalid waxa uu dugsiga al-ixsaan online qur-aanka aha qabtirayaa baahidaasi oo idil waxa uuna kuu diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa al-ixsaan online qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed waad u sarreeyo fursadaha idin hayso xarunta al-ixsaan waxaa ka mid ah barashada xifdinta iyo tafsiirka qur-aanka kariimka ah barashada hingaada carabiga muddo kooban barashada ducooyinka barashada siirada rasuulka sallallahu calayhi wasallam barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee soomaaliga ah wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda mar kale kulan aboon saaxiibayaal daawadayaal soo laabasho wacan aynu ku bilowno sida hordhaca aad ku daawateen warkeenna howlgalka midooda afrika ee artemis ayaa fuliyey amar ka soo baxay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo iyadoo xalay amar ka soo baxay xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya lagu wargeliyey howlgalka midooda afrika ee artemis inay u hoggaansamaan amarada ay taliska booliiska ku hagayaan howlaha doorashooyinka dalka aysan ku faragelinin arrimaha doorashooyinka islamarkaana ay u hoggaansamaan amarada ka soo baxaya xubnaha ku howlan sugidda ammaanka goobta ay doorashada ka dhacaysa ayaa saaka waxaa soo baxaya war sheegaya in howlgalka artemis ay dhinac u tuureen hadalkii ka soo yeeray ra-iisul wasaare roble ahaa inay sugaan ammaanka teendhada afisioni oo ay doorashada ka dhacayso taa mid la mid a waxa ay gebi ahaanba ay soo dhaweeyeen oo ay qaateen amarka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo warbaahinta iyo howlwadeennada baarlamaanka ayaa saaki guud ahaan loo diiday inay tagaan hoolka teendhada afisioni oo lagu qaban lahaa doorashada guddoonka golaha shacabka baarlamaanka 12aad saraakiisha howlgalka midooda afrika artemis ee ku sugan halkaas ayaa warbaahinta iyo shaqaalaha baarlamaanka ku wargeliyey inay dib u noqdaan guryahooda ay isaga laabtaan maadaama la diiday in loo gudbo sidoo kale waxa ay u sheegeen taliska howlgalka artemis in ciidanka booliiska soomaaliyeed ay si dhow ula shaqaynayaan aysan ku soo wargelinin shirka sidaa daraaddeedna la diiday in loo gudbo howlka doorashada ay ka dhici lahayd waxaa halka laga soo qaaday sawiro ay muujinayaan warbaahinta iyo shaqaalaha baarlamaanka oo dul taagan goob ay ku sugan yihiin ciidamada midooda afrika ee artemis dhagaxaan ayaa lagu jaray halka laga galo waxaase meeshaas maanta ka mamnuuca inay u gudbaan gaadiidka noocyadooda kala duwan iyadoo halkaasna ciidamo ka tirsan artemis si weyn loo soo buuxiyey wadooyinka caasimadda muqdisho ayaa sidoo kale waxaa ku sugan ciidamo booliis ah oo xaqiijinaya ammaanka kuwaas oo iyana ku sugan baraha kontarool ee caasimadda iyo goobo aan sidaa uga fogeyn halka laga galo ama iridka laga galo teendhada afisioni ee magaalada muqdisho geesta kale wasiirka amniga xukuumadda soomaaliya oo shaqo joojin ku sameeyey taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed ayaa ka horyimid taliyaha arrintaasi taliye xijaar oo bahda warfidiyaanka la hadlay ayaa la sheegay inuu si weyn uga horyimid shaqo joojinta uu ku sameeyey wasiirka amniga cabdulaahi maxamed nuur
جنرال حجار هيا وحا وقيحي ينو سن أود لهاين وزير كأمني ينو شقادة كجو جيو حنا شاقين مقا عابيس قلو وزير أما مدحوين وكوي معنى يو أي سن هاين إن وزير أمني وحلك أما شقادة وكجو جيو وزير كأمني حكومة دا سوماليا يا قرال وصو ساري وحاو شاعة كاقا قادي إنو قبيا هام بشاقذي كجوجيي تليا عيدن كبوليس كصوماليات إساقو كوهديي أريمان لحريدا إن أود سميي أمر ديدو جنرال حجار هيا وحاو وحلي ورباهين تاو لبجار ولاهد لي وقيحي إن دورشاد أي دلبانيان إن ديبلور ديغو سبب لحريدا إن عيدن كبوليس كصوماليات أي سن ديار قرو حوغن وجيرين سيدي أي أسوغي لهايين هول كدورشاد أي كدع أي سوحو نقيحي إن مسوليات دا وحي كدع هالكاسي أي قاد إسو حكومة دا حدي اللغة بيديدو سو جيدين تودو وشاقة إني سن أود بوران أي سنو لهايين إني حقيجيان هولك وشاقي إن لو باهايين لبع شكور لغو سوريجيو بوليسكا سي أي أسي سوغان أما با يسي حقيجيان هالكاسي أمان كيدا سكستبا ها ها تا و ها مجالدا مدشا سمدا صوماليا سيون لوغا درمي يا دغاغي سبدل كاسيا سادا ادعى ادنى تلسكا بوريسكا صوماليا كودعى ادى ها مانكا و ها سا فتلى بدى وكغو رميد جنرال حجار ان لوغن سدى ايوسى من دونتا دنى ايا وزاردى امنيغا صوماليا و شاكا دنى كغو انتا هاي hirgelinta talaabadan shaqada looga joojiyay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Xijaar waxa wararku ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqi ciidan oo iska soo horjeeda caasimadda ay ka socdaan ciidamadan ayaa waxa ay kala taabacsan yihiin dhinaca xafiiska Roble ee madaxweyne Farmaajo waxaana qaarkood ay doonayaan in doorashada si toos ah tendada fusioni loogu hirgeliyo halka kuwa kalena ay ku doodayaan in maanta aysan doorasho dhicin iyada oo uu booliska Soomaaliya go'aanka ugu dambeeya arrintan uusan ka qaadan xaaladda ayaa u muuqata mid jahwareer dalka gelisay markale waxana dhaqdhaqaaqidan iska soo horjeeda laga dareemayaa caasimadda Muqdisho bulshada caasimadda ayaa naqabta walwal aad u buuran oo la xiriira in isku dhacidan uu ka dhasho muran siyaasadeed kan markale dib u soo laba kacleeyay saaxiibada qiimaha badan rorki ugu dambeeyay Soomaalida caalamka aad ka daawanaysaan channelkan liba xidha geesku ay nigeenta aad ku maasantiin daawashada warkan midkiisa حقا انتو ندبو كل مدونو وحا اهن اذا كيكتك يا سيدا سيو نبت قليو